deegaankan wax kale iska daaya guryo ay ku hoydaan ma haystaan. Bacad dhalada ka maray, guryihii waa xirmeen, iskuul iyo caafimaad iyo waxaas wayba ka tagen. Nolosha horta bini'aadamka asaasiga oo dhanba waa meel laga quustay oo marxalad kale ay haysato. Magaalada Dhinowda oo ka tirsan degmada Jariban ee gobolka Mudug ayaa haatan waxa ay wajahaysaa duruufo dhowra oo isbiirsaday abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta oo ay la wadaagto qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa u sii dheer bacaadaasay gabi ahaanba magaaladan badiba waxaa qarsoomay xaafadaha magaalada iyo sidoo kale waxaa xirmay wadooyinka soo gala magaaladan. Ceelashii xooluhu ka cabbi jireen ayaa gabi ahaanba aasmay. Qaar badan oo ka mid ah dadkii ku noolaa magaaladan ayaa isaga barakacay markii ay aasmeen guryihii ay ku noolaan jireen. Biyo la'aanta ka jirta abaarta waxaa uga daran bacaadka. Bacaadkaas wax ka daran ma jiraan oo biyo la'aan iyo abaar iyo bacaad magaalada meeshii dadku ay deganaan jireen waa u jeedaan guryihii ayaga dhammaa waa aasmeen. Masaajidii mawlacyada meelihii wax lagu baran jiray oo ardoonyinku ay wax ku baran jireen ayaga laftigooda waa xabaalmeen. Masaajidda waad aragteen meel looga soo laaban kara ma leh. Maalintii intii lagu tukanahayaba subaxiiba ciidda laga qaadaa oo masaajidka laga soo galahay iridiisi ah. Ceeshu waa sidoo kale waa beri ka soo beriya waa la qodaa, markaasaa xoogaa yaroo biyaha laga maqudaystaa. Magaalada marka waxay u baahan tahay walaalaha dhammaantood jaaridaha waxay uga baahan tahay gargaar. Waxaan leenahay wixii walaalaheena oo wax ka kari kara haddii wixii agoodooda inay ka qayb qaataan baan rabnaa. Cadkaasi wuxuu keenay in guryihii laga guuro oo guryihii ku habsado. Wuxuu keenay in ceelka go'o oo ceelka dul maro. Wuxuu kaloo keenay in waddadii go'do la mari lahaa. Dhibta jirta baa waxay tahay ilihii iyo noloshii reer Dhinowda inay ku jirto mugdi. Biyo la'aan wax ka liita ma jiraan. Waxaa kow ka ah waddadii baabuurku soo marayay oo raashinka iyo adeega laga keenayay waa go'do. Qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Jariban oo soo gaaray deegaankan ayaa ugu baaqay dowladda Puntland in wax laga qabto musiibada ku habsatay shacabka ku nool magaalada Dhinowda. Deegaankan waxaa ka jira marxaladaad oo adag. Saddex marxaladood ugu adag oo bilaantinimada ugu culus baa ka jirha. Waxa weeye bacad magaalada waa ka jirha, abaar waa ka jirha, biyo la'aan baasana waa ka jirha. Marka saaki haddaan deegaankii wareysanay odayaashu nimid oon dhah ku soo aragnay annaga oo waddanka soo indhaindhaynay marxaladda maanta Dhinowda ka taagan mid ilaahay wax ka qaban karo maaha, bilaadan ay wax ka qaban karaan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta u weydiineynaa marxaladda ka jirta ilaahay inuu ka sakhiro. Xaalad aad iyo aad u qallifsan oo bilaadantinimada oo biyo la'aan leh oo abaar leh oo caafimaad leh oo xaalad aan qofta u yimid maaha ama soo arkay aan ahayn wax kale ka sheekeyn karin baa ka jirta. Marka waxaan dowladda Puntland iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba ka codsanaynaa horta iyagu wixii ay qaban karaan oo bilaadantinimada ku saabsan ama dowladdu inay soo gaadho deegaankan. Deegaankan wax kale iska daaya guryo ay ku hoydaan ma haystaan. Bacad dhalada ka maray, guryihii waa xirmeen, iskuul iyo caafimaad iyo waxaas wayba ka tagen. Nolosha horta bilaadanka asaasiga oo dhanba waa meel laga quustay oo marxalad kale ay haysato. Magaalada ahayd wataa meesha abaadka iga dambeeyo guryaha uu qorigooda ka soo jeedo iyo hadda guriba inaga xiga bacdada ka dheerdheer oo saa u aasmay 2016 faras magaalaha magaalada ahayd. Masaajidka waa kaa saqafka kaliya sare uu ka muuqdo masaajidda ugu horeeyay ee Dhinowdaad. Kuwa kalena waa la wada mid oo ka dambeeyey. Hadda meeshan magaaladan gargaar iyo muslin iyo waxay u baahan tahay dad maaragtay ka xanuunsada oo degmada Jariban iyo jaaliyadda muslimka iyo dadka maaragtay dowladaha dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo cidda islaamaha xanuunsanaysa waxaasaan tusaynaa dadka saa guryihiisa ay noqdeen oo waxaasi fuuleen. Habdacaadka ku habsaday magaaladan ayaa ah mid si xawliya ku socda, waxaana magaaladu ay khatar ugu jidhaa inay aasanto gabi ahaanba haddii aan wax laga qaban. Cabdiweli Cadaawo Cabdi, warbaahinta SBC deegaanka Dhinowda ee degmada Jariban.